بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركلة waxaan ku jirnay mowduuceennii xaaladda dalka waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka oo ayaguna aad iyo aad muhiim u ah dadku inay dastuur yeeshaan macnaheedu waxay heshiis ku yihiin dastuurkuna wuxuu ka yimaadaa heshiis dadka u dhaxeeya oo qeexaya waxyaabaha muhiimka oo ay ku wada jiraan iyo sida dowladnimadu u ekaanayso arrintaas maadaama annaga aan dad muslimiin nahay sharcigaana sida ogtihiinba waxa bays u ah shariicada islaamka شرائع الإسلام كانوا حوالي إلا إلى وحي لغو بلمن واجبات كي كانت مركا دستور كهذا سيدا على سعوتين وعشان يتمنى عطب أفر أيام الحينه صو ريحي إن لقى شقين هبراعة دستور كوحو شيغاي إن لما أنتو لوضع أخريو لقى وضع الضوضو للرسايو كد من أمر لوضع عداي habraaci wax ka duwanaa la sameeyey waxaa la sameeyey afartii mataqaanaa cutub ayaa la ansixiyey laguna soo saaray dekreeto arrintaas waxay khilaafsan tahay dastuurka waxayna dhalisay iska horjeed dastuuri ay dhalisay maxaa yeelay 15 cusub inta ka hartay iyo cutubyadan islama socdaan مثلا madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaan iyo madaxweynaha waxaa dooranaya toosa loo doorana laba arrin oo iska soo horjeedo waa marka waxa isla galay rabitaankii madaxda iyo dastuurkii waxaana adkaaday rabitaankii madaxda taas marka waxay muujinaa meesha aan u soconno iyo inaan la xurmeynaynin dastuuri ay tahay dana gaar waxa laga shaqeynaa inay yihiin arrimaha doorashooyinka haddaan sii aadno magaalada muqdisho oo bays u ah dowladda marka ugu yar tahay 4 degmo ayaa xiran saa ogtihiin waxay u xiran yihiin dawladda oo dhahaysa kaamera xira iyo shabaabka oo dhahaya ma xiri kartiin laba degmo idin soo qaadanaa midna waa degmada kaxda degmada kalena waa degmada helwa meel marka degmooyinkii kaamera lagu xiri la'yahay ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanaa ma isleedihiin arrintaas waxaan isleeyahay waxaa ka fiicneed waxaa dhumay focuskii ama wixii muhiimka ahaa dhumay waxa muhiimka waxa waaye laba shay wada jirka ummadda iyo wada socodkeeda iyo amnigooda in la sugo labadaas hadii dowladda hadda jirta ku mashquul lahayd maanta waxaan aaminsanahay meel weyn ay gaari lahayd cid walba oo Soomaaliya iyo cid kasta oo Soomaalida jecelna waxay uga heli lahayd taageero laakiin marka loo leexday dana shakhsi ah waxay keentay in la isku dhaco maxaa yeelay danaha shakhsiga inay wax kala geeyaan ma ogiye meel wax isugu ma keenaan wixii nidaaminaya waa dastuurkina waa lagu tuntay oo waxa aragteena dhacay taas marka waxay sii xoojinaysaa haddii lagu sii socdo in la sii kala fogaado siyaasiga marka raba inuu wax ku raadiyo khilaaf dhexdooda ani waxaan isleeyahay wuxuu ka ambaday dariiq saxda ahay ummadan wada jirkeeda ayay macno ku samaynaysaa maantana maalin looga baahi badan yahay ma jirto qofka jooga ee madaxda ah maanta waxa ugu muhiimsan inuu isticmaarsado ama ka faa'iideysto fursadaha jira oo ah inay ummadii u diyaarsan tahay midnimo cidii maqan hadduu keeni karana waa keena hadduusan keeni karana miiskaa soo saara waxaana jira waa lala soo qabana waa lala keena wax culays oo ka jira ma jiraan dadku waa Soomaali oo wada hadlayaan waa kala aragtidu wanaag karaan mushkilad maaha malaha hal arrin oo mararka qaar laga yaabo inay siyaasiyiintu qabaan waxa kamid ah aniga hebel iyo hebel ma keeni karo hebel iyo hebel ina keento horta waa waajibkaaga maxaa yeelay waxa kugu farad yeelaya meesha aad joogto positionkaaga hadda keeni weysana xaq waxa u leedahay inaad tiraahdo warragan aniga waa keeni waaye halayla doon haddii laga soo wada quusto garaa lagu siinaa laakiin juhdigu loo baahnaa inaadan ku bixin oo doodaadu ay noqoto ma keeni karo kuma biri yeelayso arrinta midnimadana arrin gorgortan garsho ma aha dadkan Soomaalida ayagoo intaan duruuftooda ka adag tahay dhibaatadu intaan ka badan tahay ay soo ilaaliyeen midnimadooda marka systemkii la raba inuu xoojiyo maanta waxaan ognahay Soomaaliland ayadoo dhow ayaa laga ilduufay waa fogaatay maalin maanta ka dambaysa waa sii fogaanaysa Puntland maanta
meel la qaban karay joogtaa jubbaland maanta meel la qaban karay joogaan marka inaan ku mashquulno wax sii kala geynayo oo sii kala fogeynayo oo laga yaabo berrita haddana kuwo kale inay ka sii baxaan meesha arrintaas uma shaqaynayso danta ummadda soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay tahay yacni wixii loo baahnaay oo laga ilduufay oo lagu mashquulsan yahay wax aan la hana karin oo laga shaqay karin oo ah one man one vote dadkan dhanaa wada raba maxaa adiga kaliga ugu cararaysaa maa miiska soo dhigtid ha laga wada hadlo see loo qabtaa xagee gaarsiin karna hal arrinaan rabaa inaan uga laabto arrintaas sheekada la yidhaha one man one vote sideedaba waa system oo reer galbeedka uu leeyahay waxaana loola jeedaa qof iyo codna waxay leedahay system iyo nidaamkaas kama jiro Soomaaliya hadda marka maanahan dhahno waa horta sidii ay ku dhici lahayd iyo baahidii wixii ay u baahneen aan ka shaqeyno amniga aan ka shaqeyno sharciga aan ka shaqeyno maxkamadda dastuuriga aan dhisno gudiga adeega dastuurka aan dhisno xisbiyadii aan dhaqaajino aan abuurno nidaam shafaaf ah oo dadka dhan u dhaxeeyo oo kalsooni keeni kara aan abuurno waxaan isleeyahay dooda saxda taas ayay ahayd mar haddii marka wixii ay noqdeen ujeedooyin gaar ah wax looga shaqeynayo waxay tusinaysaa wax guracan oo meel aan u socon in ay yihiin waxaan rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada muqdisho runtii mar kale aadan uga xumahay sababtan wax kale maaha wiilka dhalinyarada ee ogolaaday inuu naftiisa qaranka u gooyo oo ka difaaco shabaab oo ka difaaco cadow walba marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira ee loo soo diray mid kale ee ahada inay isgarabsadaan waxaa dareemaysaa xanuun weyn ujeeddadaasuna ay tahay dan guud ma aha dan khaasa dhulalka la qaaday ee 2 sano iyo googo la qaadayay hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtiin adigu ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtiin waxaa intaas sii dheer wasiir hotel degan ama guri magaalada ka degan in la yaraa soo qor warqad ka maarmida fiiriday asaga xafiiskiisa ma joogo gurigiisa ma degana wuxuu degan yahay hotel hal qolo degan yahay waxa la yiri soo qor hadduu soo qori waana dee waa taqaanay waxa dhacaya dhulka sidaas lagu qaato ee kii miskiinka ah inta laga barakayo mid kale oo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii la isku diro waa waxaan dalkan hore ugu dhicin dalkan duruuf fara badan oo dhaqaale oo dawladnimada soo waajahdaa jirta laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa maanta qolo ku dhiiratay dhul inay gadamo jirto nin la arkaba wuxuu ogahay caawaqabta ka dhalanaysa midda kale magaaladan waa caasimadii waa meeshii la wada lahay haddii wasaaradaha dhulkooda la iibiyo xagee la geenaa wasaaradaha meesha la geenaa waa xagee waxa la yaab kale rabaa inaan idin sheego waxa waaye ayaan dhaweydaan waxaan tagay dul afrikaana madaxweynihii dalkaas wuxuu ugu yiri waxaan rabaa inaan dhiso complex ama mujammac ama isu tag wasaaradaha marka waxaan rabaa dhul weyn inaan bixiyo waxaan rabaa kambaniyo arrimahaas gacan iga sii inaan dhiso madaxda qaarna waxay ka fikirayaan dhulkii ay haayeen oo wasaaraduhu deganaayeen mid kale in lagu sii daro iyo meel xafiisyada ay ku wada shaqeeyaan dadna wixii yaraay rabaa inay iibiyaan oo jabka ku shubtaan arrintaas waa arrin nasiib darro ah waana arrin aan u wanaagsanayn dawladnimada waana arrin dhaawacaysa dignitiga iyo sharafka madaxda annaga dhanna taabanaysa waxaan rabaa inaan uga gudbo arrimaha khilaafka iyo kala aragti duwanaashada bani aadamka waa shay dabiici ah inay kala aragti duwanaadaan laakiin dawladda waxaa laga rabaa inay la timaado hanaan dadka la isugu hay karo dadkii baxay lagu keeni karo waxaan u furannahay oon diyaar u nahay inaan gacan ka geysano maxaa yeelay arrinta wada jirka ummadda Soomaaliyeed arrin laga kaftami kara ma aha waa arrin masiiri ah waa arrin muhiima ayadoo dagaal sokeeye jira ayay dadkaanu soo wada socdeen maanta meesha la kala joogo meel fiican ma aha haddii laga sii durgana waxa dhici kara ma naqaan marka waxaan rabaa inaan ku booriyo madaxda dalka waxa aan sheegayno ma aha nacayb ma aha shakhsi waxa waaye waxa nagu jira la xajaclo waxa la xajacla nagu jirto waxaan isleenahay war ma laga celi karaa meesha ay ku socoto midda kale qofka siyaasiga inuu mowqifkiisa cadeeyo marxaladaha qaar waa ku khasban yahay haddii hantida qaranka la qaato adaa musto
haddii ummadda la kala geeyo aada aamusto haddii sharciga la dumiyo aada aamusto waa mas-uuliyad marka ujeeddadu waa intaas waxaan rabnaa inay u soo laabtaan dariiqa saxda ah waxaan rabnaa inay talada miiska soo dhigaan maxaa yeelay waa lay doorto kifaaya ma ah sida laysku doortana waa ogna in lagu doortana xaq kuuma siinayso inaad ku takrifasho awoodda dowladnimo kuuma siinayso marka magaaladii aan wada joognay oo caasimadda ahaad ayaa maanta waxaa isku dilaya ciidamadii dowladda magaaladii maanta aan wada joognay ayaa markay ugu yarta 4 degmo wada xiran yihiin annaguna waxaan ka hadlaynaa wuxuu diidan yahay hebel one man one vote meesha ma yaale amniga aan sugun oo argagixisada dalka aan ka difaacno oo dalka maqan oo la boobayo sidii loo celi lahay aan ka shaqayno oo ummadda kala tagtay sidii la soo celi lahay aan ka shaqayno oo aan ka shaqayno dastuurkan inaan dhamaystirno inta geesaha ka istaagno dastuur ummadda mideeya oo danada ka shaqaa inuu noqdo aad iyo aad u mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.